barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee V O A. Dhegeystayaal, bilowgii 1990-yadii qaranjabkii Soomaalida ku dhacay wixii ku wacnaa weli la islama meel dhigin. Sababo dhowra dartoodna ma filaayo faca maanta noole si aanay kac lahayn inay isula meel dhigi karaan. Xukuumadihii 1960-kii talada dalka gumaystayaashii reer Yurub kala wareegay marba qaranjabkaas wax laga saaraa. Mar kale waxaa loo saarayaa mucaaradkii hubaysnaa ee inta qaab toleedka isu abaabulay dowladdii jirtay sidaas ku dubiyey. Waxaase loo badan yahay ayna u eg tahay in la isku raacsan yahay in qabyaaladdu ay ahayd sababaha tii ugu darayd ee ay eersatay ilaa haddana ay lahin qalladahay. Yeelkeede 70-kii gu ee aynu soo dhaafnay marnaba maansayahanada Soomaalidu kama aamusin iftiiminta dhibaatada ay qabyaaladdu bulshadooda ku hayso. Marnaba hagar kama ay gelin inay ku dheeraystaan maanse gabayo iyo heesaba leh oo ay ummadda ku dareensiinayaan in dowladnimo iyo qabyaaladii aysan meel wada geli karin oo labada in midkood la doorto ha joogtee aysan suuragal ahayn in lagu wada dhaqmo. Siday ila tahayna, weli waxaa nool waayeel badan oo xusuusan halabuuradii la dagaalankii qabyaaladda ku caanbaxay ee Allah u naxariistay ay ka midka ahaayeen Cali Xuseen, Tima Cadde, Cali Cilmi Afyare, Cales Ciise iyo 1976-kii Cali Suguulihii dowlad iyo dadweynaba ku baraarujiyey dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowraay, wax ka dhigan gobolnimada qabiil dhexgalee kala dhowraay, kala dheeh labaduwe kala dhowraay. Inkastoo xilli walba ay jiraan hal abuuro ka xoroobi waaya soo kicinta iyo guwaabada toltolka ku dhisan, haddana iyaga bulshadu ma xusto. Hadday xustana wanaag kuma xustee, waxay u sara joogsataa codka markay maqlaan kuwa danteeda farta ugu fiiqa ee in yar ka hor aan qaarkood soo magacaabay. Waa tahay Axmed Colaad Qorane oo loo yaqaan Abwaan Qorane waa maansayahan dhibaatooyinka Soomaalida haysta dhab uga murugooda. Dhowr sano ka hor, beryihii hab siyaasadeedka federaalnimada iyo Soomaalida la isku sidkaayey ayuu ka mid ahaa dadkii uu habkaas dareenku ka galay, dadkii u arkay inuu yahay uun qabyaaladii oo magac cusub loo bixinaayo iyo kala qoqob hor leh oo bulshada lagu kala fogeynayo. Markaas buu tiriyey dabay uu ku qeexayo goobta foosha xun ee ummadda uu ku absirsado ay qabyaaladdu dhigtay. Dulucda ka horse wuxuu gabayga ku bilaabayaa arar haddiiba laga garan karo ujeeddada guud ee uu xambaarsan yahay, arar muujinaysa hugunka laabtiisa iyo calowliyooga xilliyada qaar ay naftiisu la xasili weydo. Waa gabay dheero qaybo ka mid a inaan mariyo mooye aanan idirkiis idiin soo gudbin karin waqtiga aan haysto oo kooban awgeed. Wuxuu ku bilaabay, waayadanba waan sagalsanaa, saaxi ma ahayne si aan ahayba mooye qalbigu way sanqarayaaye saqda dhexe habeenkii ninkaas oogan baan ahaye. Siduu cadowgu noo kala sidkaye saxalku noo fuulay, caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyaday sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaane. Waa sida shisheeyuhu Rabiyo Saalax Waatuuye sacabkayga oo maran markaan sare u taagayo Soomaali weyn oo midah yaan saadiyaa weli ha yeeshee suntii lama daweyn saancadka lahayd ee suxullada sidaan uga jabnay ee sabarku noo ciiray sahwi iyo halmaan bay igu dhaca saacadaha qaar. Qayb uu kaga hadlaayo milgada ay midnimadu leedahay iyo haddii muruqa iyo maanka la isu geeyo liminta lagu gaari karo, taasina wuxuu ku tusaaleynayaa cayaayaanka taagta daran ee dhurdaha aynu ku magacownaa siduu sufta macaanka badan wadajirka ugu samaysto, iyo dhinaca kale hoogga iyo ba'a khilaafku leeyahay Soomaalidana uu baday. Wuxuu yidhi, suftaad aragtay ee suuban eed sixinka moodayso si kastaba u eego waa dhurdaha, waxaa sameeyaaye sabankiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jiiraan lafasoo hanseed iyo cad iyo saanay kuma taale
سكلاه الحمانك وخلقيه صور عقوني هي سنان هي اسم قلبه فلكي كقصر هي يعني وحوالي بمركو ولا سعره سر أقولاي مرحب دي خلاف لقوصة لذا سيكت المرنكي سلع إياهات كما بحان وسلع النهاية ميركا لأو قبيقة كميلة أيو كتر ماميا سلع دبا وحاي قبيع لد أتاق انتهي إيا باعا أي بلسوين كو مركبتو سلع علاها لقو هوبتو إيا قاتل كو متانسن لنا عكرانا وحوار كائنه تاي هوب كسوال بعددك اسوق ميتك أوه وقميسك وكوكرا قيبيو markaasna u danihiisa kaga fushado wuxuu kale leeyahay qabiicada waxa ku adeegta qof aan kartidiisa wax ku qabsan karin dawdarka iyo tuuga gabaadka iyo gaashaanka ka dhigta wuxuu yiri sixir iyo qabiicada ka daran sariya daacuune mar haddii qalbiga saaxato saabka ku caweeyso waa cudur aqliga suuliyo lagu sumoobay saalax alwareerkii iyo bulshadan saaxan kari weeyay sidiga colaad iyo sharki iyo sifadiga boorka iyada saraayaha dhashiyo si aan ololeed waa saawasaawi iyo col iyo sarimo dideedeede marna waa sabaan iyo abaar soof mareebta ah sabi iyo haween kama tagto iyo saacadda haween sagal hooray doogoosidmo lagu suureerayo sareedada markay kaa qubtiyo subaga ceegaaga sabool iyo waxay kaa dhigtaa surugla cayreed sisaarada gumaysigu markuu qolo suldaaraayo sake laga wareemo iyo markuu dabin u soo haayo suryadu inoo soo mariyo sababta weeyaan safiih iyo waxay caawisaa saaqad iyo tuuga kolba bahal khiyaano u socda ya'saamuhu tumae soomaali waa wixii rugo seetadu jarayd iyadoo sibraha qaawiso saanad iyo xoog leh mar hadday silsiladihii jarto sagabihii tuurtay waxsan ceeya saakaan lahayn oo sokeeya ah mar kale wuxuu axmed colaadeyna xusuusinayaa dagaaladii qabyaaladda ku dhisnaa dhibaatooyinkii ay soomaalida dhaxalsiiyeen iyo nolol ahaan siday ugu baaba'day wuxuu yidhi soonaha halgeysiga burcuya saaxil iyo awdal sool iyo sanaag iyo halkiiyo sulinka boosaaso gelgeduud salkeedii iyo mudug seesha baladweyne sinta jawhar iyo baalcad iyo webiga seeraara sakadii banaadid iyo bay sabada baaq dheere seediga bakool iyo markiyo seeda baladxaawo sudihii kismaayo iyo gedo balasankii ciidda waa meelihii lagu sardabaysano abraarkiiy sahay lagama helo beerihii saraca weynaay dabadeedna bal inay sidaa dhaantaan wuxuu ula bayrayaa xagga diinta wuxuu ku cabsigelinayaa aakhira iyo dembiyadii ay kala galeen ciqaabta uga iman doonta markaas buu leeyahay naftana mowdku laba saayuro saacadba u qoran markuu madaga nagu soo socdaa ruuxa naga siibo su-aal baa dambaysoo qabrina wayna sugayaae sakatiga qiyaamaha markuu selala insaanku ma sahlana amuuraha socdaa saaduu maqasheene sukaaraa la moodaa markay silinsirqoobaan suldaan iyo wasiir ma jiro iyo laansaraan ahaye sokeeyiyo halkaa lagama helo tol iyo saaxiiba soconna maayo laaluushkan aad madaxda siisaane kuwa naarta lagu sayraye lagu saloolaayo iyo kuwa sariirihii jannada boqorku siinaayo haddaad saafto labadaa saf way kala sarreeyaane ugu dambaysta abwaan qorana wuxuu ku talinayaa intaan eebba xisaabin in soomaalidu ay isxisaabiso inay ka toobad keento folxumooyinkii ay isku samaysay dabadeedna siday eegga ku sugan tahay si ma ahee ay talo isugu noqoto intay wax aqoonta meel isugu keento soomaaliyay waad ogtihiin waxaad samayseen sabaanadanba waynagu yaraa saadka aakhiro kuwa saalixiinta intoo talada loo sooco haddii aan wixii hore socdee loo sacyayin hawsha waa layna soo saarayaa eesaa dambe aan dhow rabin waa gabay laba tuduc markii laga reebo habka saddexdayda ku tirsan kaasoo aamansa yahanadii waaweynaa qaarkood hababkii ay u gebi jireen midkood waa gabay dheer hase ahaatee akhris iyo dhegeysiba aan lagu daarayn malahaygana sababtu waa ujeeddada sare ee uu xambaarsan yahay iyo eray maansadeedka qirada weyn leh ee gabyaagu uu inoogu soo gudbinayo dhegeystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo jooga waanoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo